خطبه دفي نادره هواي بقرده انجليز كوچيدي سي ايه اوغا مهد علي سي دادكا سيدا اي اوچوغين گريها اونا قاتن امركي كسو بحي دولد بقرده انجليز كي اليسابيث طلبات ايا سيدو كالي سيوين اوغو مهد علي سي شغالها عافيمات كي دلك يوكي ايا وزارة دا عافيمات كي انا چست ليرا حلي دادكا اوديمان ايا عذر كا كورونا فيروس اي انجليز كي كدو ده اي شنكون اوقف waxaan doonayaa inaan uga mahadceliyo qof walba oo ka mid ah NHS oo ku sugan jiido hore iyo sidoo kale shaqaalaha daryeelka iyo kuwa sameynaya doorarka lagama maarmaanka ah kuwaas oo danta guud ka horumarinaya dantooda gaarka ah maalinba maalinta ka dambaysa shaqooyinkooda wada iyagoo guriyahooga dibadda ka jooga si ay inoo taageeraan kulligeen boqorada ingiriiska waxay sheegtay in qaranku uu ogsoon yahay dadka u shaqeynaya aad nabab suud uga yihiin shaqada ay wadaan taasoo shaqada adag ee ay wadaan saacad kasta ku soo dhaweeyneysa xaaladda sidii caadiga ahayd boqorada Elizabeth talabaad ayaa sheegtay in wada jir wax looga qaban karo xanuunka iyadoo sheegtay hadii ay dadku midnimadooda ku sugnaadaan go'aankoodana sugaan ay ka adkaan karaan cudurka boqorada ingiriiska Queen Elizabeth II ayaa waxay sidoo kale sheegtay in sheekooyin wanaagsan ay ka imanayaan dalalka barwaaqo sooranka iyo dunida iyadoo sheegtay in dalalkii iyo dadyowgii dunidu ay si weyn isku caawinayaan boqoradda ayaa xustay in saameynta cudurka coronavirus uu xasuusiyay baahintii ugu horreysay ee ay samayso taasoo ahayd sannadkii 1940-kii isla qasriga Windsor ee ay kala hadlaysay shacabka xalay xilligaasi oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunyadu Queen Elizabeth oo ay da'deedu tahay 93 jir ayaa khudbadeeda ku sheegtay in UK ay ka adkaan doonto coronavirus iyadoo ku soo gabagabaysay in maalmihii wacnaa ay soo noqon doonaan waxaynu la joogi doonaa saaxiibadeen waxaynu la joogi doonaa qoysaskeena dib baynu u kulmi doonaa Axmed Maxamuud Yuusuf Telefishan Kasaab